wabiga shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey meel 200 mitir u jirta degmada Jowhar. Warkan aan noo dhameystiray wariyaheena Cabdifitaax Zaki. Halka wabiga uu ka sameeyey fatahaadda ayaa ah meel sidaa ugu sii fogeyn madaxtooyada Hirshabeelle, qiyaas ahaantiina u jirta ilaa 200 mitir. Xaafadda Muyko waa xaafadda shanaad ee degmada Jowhar, dhowaanna maamulka degmada uu ku soo diray xaafadaha magaaladu ay ka kooban tahay. Wabiga Shabeelle ayaa baarihii kowda habeennimo ee xalay fatahaadu ka sameeyey goobo beeralayda xaafadda Muyko ay maalmahaniba ula tacaalayeen sida ay kaga xiri lahaayeen korshubyo uu ku sameynayay wabiga Shabeelle. Xilligan ayaa ah xilligii soo gooshashada dalagii guga ee beeralaydu ay beerteen, balse biyuhu ay cagta mariyeen. Haba u badnaatee dalagga galeyda oo ah waxa ugu badan ee beeralaydu sanadkan ay beerteen. Maxamed Xuseen Shaamow waxa uu ka mid yahay howlwadeennada biyaha xiraya, waana mid ka mid ah odayaasha xaafadda. Waxa uu ii sheegay in dalagga biyuhu ay ka kormareen uu ka mid yahay khudaar ee hay-adaha samafalku ay siiyeen sanadan, rajo weynna ay ka qabeen inay u soo goodo khudaartaasi. Hada waxay baxday xali 7 saac ay baxday, waaqda ku baxday waxa weye wiiga buux dhaafi, wiiga buux dhaafi kalka waxa weye qorshub way ahayd, qorshubkii marka dambe waxa weye qolkii waa jeexmay, dhulkii waa jeexmay, kalka fatahaaday noqotay, beeriyaa biyaha beeri ay galeen weliba dalaalka socda insha allah ilaahay xaggiis mu ilaahay dartiisa waa xirmi inta kor babaay oo hadda muriis hadda dhaliyo hadda weliba bislaana hadda meen waa kuwallaahi waa ku gooya kalka waxa waaye meehan horta dib uma yara bocoraa gooy sisinaa goodi nyaanyaa goodi galeydii oo milu fasalkan soo baxday hadda beerta ay dhactaalaa biyaha qaaday waxaan ku gooya asalaati iyo karooti iyo maanta hadda noola keeni oo nigani waa ku gooya maaha markii ugu horreysay oo goob magaalada Jowhar gudaheeda ah wabiga Shabeelle uu fatahaada uu ka sameeyo tan iyo markii la dhisay maamulka Hirshabeelle. Sanada aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii agagaarka biyaxireenka Xiintooyda daantiisa bari ee xaafadda Horseed fatahaada uu ka sameeyey wabiga Shabeelle, isla markaana qoysas ay ku barakaceen. Waxaana goobaha sidani oo kale ah isu xilqaama guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo nabaaxigeeda, sida ka muuqata muuqaalka goobaha haatan biyuhu ay ka baxeen oo uusan kasoo dhex muuqanayn mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee magaalada Jowhar amaba kan Hirshabeelle. Cabdita Axmed Macalo, warbaahinta SBC Jowhar.